macalimiinta mareykanka ayaa wada dood ku saabsan faaiidada iyo katarta uu leeyahay aalada ku shaqeysa caqliga macmalka ah artificial intelligence e jad gpt oo si lacag la-aana ay ardaydu ugu isticmaalaan qoraalada dugsiyada sare ilaa iyo hadda ma jiro hab lagu ogaan karo in qoraaladani ay yihiin kuwo ay ardaydu qoreen ama aalada جاد جي بي تي أي قرطي وريها في ايضا ما تبل أي شيء كذا كدياري وربحين محمد بشير عبد الرحمن أيها النهيا tan iyo markii uu hawada soo galay labada kun iyo labaiy labaatankii jad g b t oo ah aalaad qoraaleed ku shaqaysa awoodda caqliga samayska ah ee artificial intelligence ayaa si degdega magac ku helay laakiin sidoo kale wuxuu kor u qaaday welwelka gaar ahaana xarumaha waxbarashada ardayaddan oo dhigata dugsiga sare ayaa muujisay sida marka aad amar u siiso aaladdan ay qoraal kooban uga diyaarin karto buugga jaine ery waxaan u malaynayaa inuu sameeyey shaqo aad u fiican dhab ahaantii macalimiinta qaar ayaa ka walaacsan in aaladan sida bilaashka ah ay ardaydu ku adeegsan karaan ay leylyadii ardayda u qabanayso taasi oo dhaawacaysa in ay wax bartaan ka baarandegista oo ah wax dhammaanteen aadana ahaan aan u baahannahay io halabuurnimada iyo weliba faa'iidada in aad adigu howshaada qabsatay oo aad tidhaahdo aniga ayaa taa samaystay guud ahaan maraykanka xarumaha waxbarashada ayaa dooranaya in ay xadidaan in aaladda jhad g b t laga adeegsan karo kombiyutaradooda iyo shabakadahooda jhad g b t oo ay samaysay shirkada fadhigeedu yahay san francisco ee opin a i ayaa tababar lagu siiyey macluumaad badan oo luqadeed oo laga soo aruuriyey internet-ka aaladan isticmaalsho caqliga macmalka ah ayaa marka la weydiiyo waxa ay kuu qoraysaa jawaab ku qoran ereyada ku haboon kuuna diyaarinaysa qoraal asal ah oo u eg mid uu qof qoray ani jichitelli waa madaxa wax soosaarka ee tanit in oo ah adeeg hubiya hufnaanta ayna adeegsadaan barayaasha in ka badan boqoio afartan dal tanit in ayaa leh software ka hortaga xatooyada cilmiga kaasi oo hubiya saxnimada warqadda uu ardaygu qoray kana baara internetka haddii warqadda e ay ku jirto qayb lasoo minguuriyey hase ahaatee waxaa jira hal sifo oo qoraalada aaladan lagu garan karo waxay u muuqdaan inay wax u qoraan si aad iyo aad dhexdhexaad u ah aadanuhu dhammaan waxay leeyihiin in khusuusiyaad ay ku kala duwan yihiin waxa aan celcelis ahaan ka weecanna inaan halsi waxuqorno marka waxaana wadnaa inaan samayno qalab waxbaara oo raadiya kiisaska qoraalka gebigiis ama intiisa badan si aan caadi hayn ugu qoran qaab fasiix ah shirkada tanidin ayaa dhammaadka sanadkan soo saaraysa aalad ogaan karta qoraalada ja g b t wang ayaa sheegaya waxyaabo badan oo caadi nala ah ayaa noqon doona kuwo isbedel uu ku yimaado aaladan e aiga loo soo gaabiyo ayay u badan tahay inay aqbali doonaan fasalada qaar sida ay sameeyeen kuwa xisaabaadku macalin steve right ayaa aada ula dhacay markii ardayad ay g b t u isticmaashay inay ku qorto hagadaraaseedka fasalkeeda cl halkii ardayda uu ku amri lahaa inaysan dib dambe u adeegsan j g b t uu hadda si dhab ah u eegayo inuu ogaado in ardaydu ay wax ka baranayaan iskuullada waxbarashada iyo goobaha kaleba waxaa cad in adeegsiga aaladdan caqliga samayska ah ay kaalin ku lahaan doonto mustaqbalka curinta qoraallada